بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. ما أنت واحد ربا إن كليب كان يدكله وداعه على كتير إذا قص الله يسن تعذوني كي وإيها لقصوا بالله وانتي ريس الوسارة صومالي الله عليه مصاري أمال لما قعاوي إيو تعدوني كوكو هاري ريسنا قريمه دور الشضاء إيو ورأيو حانو قه الله نمالينا إياه شرحكي دو صفرابيو waxaana ku sheegay sida hadda ay wax u dhaceen ayaan qiyaasteedii boqolkiiba sagaashan ay noqotay. Marka aan ka bilaabo ra-iisul wasaaraha cusub waqti ma haysto, laakiin tagada lagama maarmaan ay ahayd tagada in la buuxiyo, oo waa sharci in tagada la buuxiyo haddii xataa saacada ka harsan yihiin. Waa sharci, inkastoo madaxweynuhu tacaddi badan uu sameeyey oo 45 maalmood bil iyo 15 cisho uu iska qaatay asagu oo ilaa iyo waddanku qalalaase xagga baawarka uu galo uu ku dhegganaa, taasoo aan madaxweyne hadda asaga ka horreeyana hore u samaynin. Qaanuunka dalka u yaalla midka laysla ogol yahay iyo midka noo qoran labadubana uu diiday qaab dhaqankii madaxweyne. Arrintaas ra-iisul wasaare waa la magacaabay soo dhoweyn bulshada Soomaaliyeed, maadaama nimaan horey loo aqoonin uu ahaa. Waxa hawla hol u hareyna oo uu qabanayaana laba qodob ay tahay: doorashada xilligeeda ku dhacda iyo ammaanka oo doorashadaas lagu qabanayo, labadaas inuu suurogeliyo, iyo qodobka meesha ku kala ku jiray waxa weeye inay tagadu firaaq lahaaninoo dee ay tagadu aysan banaanaan inay tagada oon cidi joogto inta dowladda cusub ka imaanayso. Waa la buuxiyey, baarlamaanka waa u codeeyey, aqlabiyada heer sare ay uga codeeyeen. Sababtoo ah dee waxay kuba diidaan oo aan garanayna ma jirto shaqsi la yaqaano dhaliil lahaa ma ahayn. Power sharing-ka siyaasadda meeshii looga baahnaay uu ka yimid. Wax ay hadda ku diidaan oo anagu walba caqliga ogol yahay ma jirin. Madaxweynuhu wuxuu awal hore u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, uu yidhi waxaa tahay madaxweynuhu. Marka hore wuxuu ku eriyey ra-iisul wasaaraha war doorasho cod iyo qof iyo coda suurana gal nagama ahee, aanu dad doorasho laysla ogol yahay aqballo. Madaxweynihii raadkii wixii uu ku eriyey prime ministerkii hose horena waa aqbalay, oo weliba isagoo oo ka karaamo daran intii hore ayuu aqbalay. Maalintaas ay isaga iyo ra-iisul wasaarihiisi hadday wada jirkaas go-aanka u qaadan lahaayeen, wuxuu ahaan lahaa lama ogaadeenba diidmadiisa qariban oo asaga ku jirta.
arintaas markay dhammaatay ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon jaaliska uu haystaahu waa nasiib wanaag inuu dee horta lasoo xushay, waana inuu mahad celiyaa madaxweynaha soo xushay oo dee bulshada soo hor keenay oo karaa ku karaameeyey inuu bulshada soomaaliyeed oon awal hore u aqoonin uu baro. Sida waa madaxweyne farmaajo oo dee Sheikh Shariif uu saaxadda siyaasadda ugu soo daray, inkastuu ka abaalka daray oo dee ugu abaalguday inuu karaamada ka qaado ama isku dayo inuu karaamada ka qaado, laakiin wax badan oo ka sii weyn uu Soomaaliya ka hadleeyey abaal la-aanta, wax kaloo ka badan uu ka hadleeyo dee madaxweynihii koowaad oo muwaadin Soomaaliyeed cadow u dhiibo weeye. Marka qodobkaas aan dawaba loo heli karin, qodobkaas wax dawaah oo madaxweynuhu uu u heli karo oo aan ognahay annaga ma jirto. Ra-iisul wasaaraha marka aan leeyahay waa marka koowaad ee waddada keliyaho kuu furan waxa weeye heshiiskaas adigu aadan qayb ka ahayn ee asagoo la gaaray aad timid baarlamaankiina ogolaadeen inaad sida uu yahay u fuliso oo weliba aad taariikhdaada taariikh fiican ka tagato, siyaasadda aada ku saqiirin sidii Xasan Cali Qayre inaad siyaasaqiir siyaasadeed noqone aada noqoto qaangaar siyaasadeed. Qaangaar siyaasadeed waxaad ku noqon kartaa adigoona cidna wax u dhibin, on madaxweynahaaga xumayn ayaad waxaad u dhaqmi kartaa waddada sharciga iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku wada jirto. Madaxweynaha waxa aad u geli kartaa waxa weeye si xukuumaddii la kala diray, baarlamaanku kala diray, ay eedda iyo mas-uuliyadda u qaado madaxweynuhu wax uga fududaadaan inaad shaqada qabato. Oo dee madaxweynuhu nin markii horena xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha shaqada u madax banneeyey ayagu ay wax qaldeen ayuu noqonayaa haddii adigu intaad si saxa u shaqaydo madaxweynahana faragelintiisa aad ka maarato. Dabcan hadda adiga baarlamaanna waxba kaama bedeli karaan waqtiga aad haysato, mooshin xataa sharciga lagaagagama keeni karo, xilka qaadis warkeeda daa sidaa awadeed. Marka waxa kaliyaho lagaa rabaa waxay tahay doorasho daah furan oo dadka u dhaxaysa inaad qabato. Xasan Cali Qayre wixii ku dhacay waad arkutahay, waa arkaysa madaxweynuhuna nin qaanuunka iyo sharciga dhowraya inuusan ahayn waxaad ka garanaysaa. Hanaan aan ku jirin dastuurku qof ku magacaabay yaa marka koowaade, dastuurka kuma jirto meel ay dastuurka uga jirta iyadoo la aragu ku sima magacaabay. Kusimahaas aan sharciga ahayn ayaa xilka kugu wareejiyey, taasoo dee madmadowgeeda laho aan la aqoonin responsibility-ga wixii hallaabay oo xukuumaddii hore ku hallaabay cidda qaadaysa, sababtoo ah waa inay maalintii baray ministerka la eryayay xaaladdu meeshay taagneed waa inay taagnaataa. Wixii maalinta ka horreeyo sharci ahaay oo la baasgareeyey oo baarlamaanka ay ogolaadaan waa sharci, wixii maalinta ka dib la baasgareeyey
oo sharci aha wax ka jira uma jiraan qaanuunka. Wixii magacaabis ahayo la sameeyey maalintaas intii ka dambeysa ma jirto. Marka ma waxaa lagu wareejiyey shuruuc falsification ah oo la abuuray baray ministerkii gaabkii siyaasadeed oo 45 jir ah, la wixii la mamalookeeyo haddii lagugu wareejiyey adna aad aqbashay inay ahaayeen sharciyo dowladdii hore ka tagtay, meeshaas waxaad ku weynaysaa karaamo iyo dhibcaad ku waayeyso. Marka wax ka dambeeyey maalintii Xasan Cali Qeyre baarlamaanku xilka ka qaadeen, xukuumaddaasna kalsoonida laga la laabtay, wasaarad wax ka baxsan howl maalmeedka caadiga ah qaba kartaa kuma jirto. Wixii lacagaho la qaris gareeyeyna waa dembi, oo aan run ofiska iyo mushaarkii shaqaalaha oo ordinariga ahaa aan ahayn, waa wax mashruuc ahoo lacag lagu bixi karay ma jireen. Waa inay hantidhowrka la geliyaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey cidda bixiday authority-ga ay ku bixdeen waa in la helaa, hay-adaha cadaaladana la horgeeyo. Intaas ra-iisul wasaarahan kula talinayaa waa inuu qaadaa wadada asaga maslaxadeedu ku jirto. Horta doorashada dib oo dhigi kartid ma awoodid adigu. In doorasho la qabtana farmaajo lagama baryini, waa lagu qasbay. Adiga keliya inaad shaqadaas sidii ugu nadiifsan u fulida keliya aa kula gudban. Haddaad iyada ka hortimaadana shaqadu waa fulaysaa, waa la hubaa, shaqadu waa soconaysaa, laakiin adaa karaamadaada waayo. Adaa karaamadaada waayo. Markuu rajaynaya inaad karaamadaada weyso, waxaa kuu soo haray in Soomaalidu waa dad hadda dhan u dheereeya, hadda waa ku wada ammaaneen, waa ku wada soo dhaweeyeen, waa ku wada mashcaladeen. 700% waa ku caayaya mar dhow, waa hubaa, waa dhaqankeenna. Sababtoo ah qof walbaahu sawirka uu samaystay maba kaa imaan karaba, suuragalna kama ahaba dowlad iyo nin dowladnimo u shaqeeya sawirka ay hadda ayagu kaa samaysanayaan suuragalba kama aha. Marka qof walbaahu sawirka uu kaa samaystay hadduu kaa arki waayo waa ku caayaya. Qaanuun iyo dowladnimona waxba kuma salayno. Rule of law-ga dad yaqaana oo xigmadaasu ay ka dhaadhacsan tahayna maaha. Sidaa awadeed inaadan muraal jabini waxa aad qabanaysaahu ay ahaadaan wax qawaaniinta iyo nidaamka dowladeed, sistamka dowladeed ku qotoma. Waa maqlay beela xataa iska kaa sheeganaya, waa dee nin lagu wada sheegto waaba karaamaan isleeyahay. Beel walba waa tahay oo Soomaaliyeed waa tahay, beel walba oo Soomaaliyeed waa tahay, ilaa ra-iisul wasaarihii waddankaaba tahay. Dee marka aflagaado iyo haw qaadanin iyo xadgudub lagu samaynayo dadka kaleoo Soomaaliyeedna iyaguna waa inaysa sidaas u qaadano. Meesha ninkaasu ka soo jeeda haddii beelo kale la sheegtaan inaysan wax weyn u arkin, sababtoo ah waa la leeyihiin, waa la leeyihiin, waa la leeyihiin. Dhaqanka Soomaalidu waxwaa naga dhexeeya, waxwaa naga dhexeeya. Taasu waa midaas weeye ra-iisul wasaaraha aan leeyahay Xasan Cali Qeyre. Xasan Cali Qeyre ninkii ugu nasiibka daraa wey. Horta hal qodobaad haysataa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ilaa xorriyada la qaatay adaa haysta.
tayslusaarihii ugu waxqabadka liitayna adaa haysta. Ra-iisul wasaarihii wax uusan ahayn isku muuji jirana adaa ugu horreeyay. Qofku waa inuu realista ahaadaa. War wixii aad adigu karto ayaa dadka lala hor yimaada. Waxaad noo muuji jirtay nin karti badan, istoxtox badan, hadal badan, wixii aad noo akriday waxay ahaayeen been. Inay been ahaayeenna markhaatiga waxaa weeye 7 minute ayaa baarlamaanka kugu riday oo ay ku jireen golahaaga wasiirada. Waxaa la yaabay golahaaga wasiirada in islow kaliyo kaa taageero. Waa la yaabay. Baarlamaankiina 4 nin oo beeshaada ay kaa taageerto. Weligay nasiib daradaas oo kale nimay ku dhacday ma arkay. Inkastoo wadada lagu maray ay wada dayro sharciga ahayd, haddana haddii uu maqaan weyn fadhiyo laba mar siiyeen. Magalooti inaad ahayd ay ogaayeen haddii ay isleeyihiin waxbaa gadaashi halaabaya ama waxbaa miisaankaaga ay intaas ka badan u arkayaan sidaa la sameeyey ma la sameeyey. Waxaa taas ka siiyaa badan, inaad weydiisato iyadoo xafiiskii lagaa eryay, inaad weydiisato xil wareejinaa sameynaya ma hoteelka aad degantahad ama gurigaad degantahad ku wareejinaysa ilaa waxba mas-uul bakaba aadan ahayn. Xafiiskii mar hore lagaa eryooday, xafiiskii waxaa kaa saaray, farmaajaa kaa saaray, filo soomaaliya meeshaad deganeed waana uga cararta ka guurta meesha abdeganaa weyday marka almiina xafiiskaagana uhaysa weyday. Intaa xafiiska ka wareejinaya waa joogay maxaa dhihi weyday. Haddaad marka hore intaas dhihi karin hadda maxaa u baryo 10 sano leedahay waraaqa aan qorqoro. Noo bandhig waxaa tiraahdaa maalintii aniga xilka laga qaaday qasrada dowladda intaasaa ku jirtay, shaqaale intaasaa joogtay, dadka intaasaa magacowneyd, riboor bixi bixi. Wixii maalintaas ka dambeeyaahu ilaa ra-iisul wasaaraha dambe laga magacaabana waa kayru sharci, waa aqbalaynaa taas, nagu caawin taas. Laakiin wax aan macno ku jirin ha ku rafanin, aan macno ku jirin. Marka mideeda kale ma hadli kartid miya, ma blackmail garaysan tahay dee? Ma si la yaab laha awal lagula dhaqmay dee? Waa aniga waaba garan waayey dee, waayo adiga waxba lagula hari maayo, adigana waa aamusan tahay. Ma waxaa dambiyihi oo dhan inaad ugu qaadaa rabtaa? Wax ceebahay oo 3 sano iyo barkii Soomaaliya ka dhacay ma inaad qaadaa rabtaa? Weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma inaad qaadaa rabtaa? Ma waxaad rabtaa dhibista qalbi dhagax inaad qaado? Qayb waa ku leedahay. Maxaad rabtaa hadii? Maxaad rabtaa? Ma inaad qaadaa rabtaa madaxdii oo kaa horeydo weliba constituency-gaaga ahayd ee la karaama dilay inaad qaado miya rabtaa? Ma waxaad rabtaa inaad qaado dadkii baydhabo lagu laayay? Waxaad rabtaa inaad qaado dadkii dhuusamareeb lagu laayay? Hadaad intaas u diyaar tahay oo adigu aad mas-uulkaas tahay dee oo macsidaas aad ugu jirtay farmaajada kula galgalanaysay, waa iska kaa wuu iska kaa fogeeyey markaan iska kaa fogeeyey. Haddii aysan sidaas ahayn, soo saar riboorka, sheeg, ku dhiiro wixii qalad ahaayo aad gashayna inaad tiraahdo qaladkaas midna qaybaan ka ahaa, waxna doqonnimadayda ay inta ku dhaceen aan anigu wax ka qaban waayo. Waayo power sharing-ka madaxweynuhu
qaybu kasoo jeedaa adna qaybaa kasoo jeedaa. Cidda wax laga hadlaynayo 180 waxay ahaayeen qaybta adigu aad kasoo jeedo. waxaa la qaniimaysanayo, la ciqaabayo, hantidooda la cunayo, la dilayo, la burbaleynku dul saaraana qaybtaaday ahayd. marka noo sheegday noo sheeg wixii aad meesha ku joogtay. marka taas waa xasan al-qayraan leeyahay, hadduusan noo sheeginna dee waa taariikhdiisaa madoobaanaysa. waa inuu sheegaa maalintii uu xilka ka tegay wixii ay jiray, wixii dhacdooyin oo dhacayna siday u dhaceen. inaada maqaam wayn fadhiin waxaa noo muujiday haddeer sida lagula dhaqmayo. ma garanayo sida farmaajo kugu dhiiran karo inuu inta wiilal xun oo meel laga keenay aan la aqoonin ka adeejiyo, maalin la arkana ku caayaan. hadda xafiiskaasba xiraan ayuu waa la yaabday. Fahad Yaasiina meesha ka eriyay in dadka loo sheego waxay tahay meel ka dhac wey, meel ka dhac wey. hadduu dadka ka eriyi karo meesha ama uu farmaajo asaga keena leeyahay, hadduu kheyraa asaga eriya la leeyahay, dee maanta asagu tago madaxweynaha maa noqdo. maxaa diidaya asagu waddanka maa xukumo oo maasgarooyin u gasanaya de way maasgara u gasanaya. maasgara waxaa gasada nin baqanaya de. marka nin baqanaya miyaa kaa adag adiga? waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la rumaysan karana maaha. waxaan arkayay galmudug oo ugaaskii meesha cayr hadlayo leeyahay waa nalaka. waa ka xumahay in dee dad noocaas u dhaqmayaahu ay ugaaska iyo jarankaba ay marin xumeeyaan. laakiin dee ha cayaar waxaa la yidhi loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin. war meel cillaa kama samaysmo. marka haddii wax jiraan waa in dee si geesinimaa looga wada hadlaa. dagaalkan laleeyahay qalaanqalle iyo wuxuu ka socda anigu wuxuuba ku salaysan yahay maba aqaano. weliga inay ma maqal dagaal cayr iyo saleebaan u dhexeeya oo intaas gaara. laba nin oo dee meel isku disha waa maqlay, laakiin dee dagaal laba meel marka wuxuu dagaalkii maahan salabaan iyo maahan miya. marka waa wax kale iyo cayb maahan miya. waa la yaabay markii la yii saxaafadu qortay madaxweynaha galmudugaa tegayo salabaan u tegay wuxuu yidhi arrinta igu soo wareejiyey ayuuna waa diiday. arrin heerkaas joogta de maba anigu qalalaasa waxa macna le mana maqalba weligay cayr iyo saleebaan dhulka u kala soocan yahay oo dhulku diridaya. meel walba waaba ku wada noolaayeen, dhul walba waa wada degenaayeen. de amarkaas muxuu ka yimi ma ah xilligaa yimid waxaan oo aan gara waayey. labadiina midna maahi hadda laga bilaabo. haddiiba aad adinku reer hebel iyo reer hebel haddeen isku dilaysaan labada midna maahi anigu. la iga talageli maayo labada midna. awalaa waxaan igu yarayd
هويه ugu yaraa oo soomaaliya waxaan lahaa inaa hawiye seegta igu dhib ahaan lahaa soomaali wax ka yar aan imaado laakiin tan oo kale markii ay timaado waaba yaab de waa macnaha aan u akhriyaba ma garanayo macnaha sacad iyo saleemaan iyo cayr iyo sacad iyo wax saruur iyo cayr iyo waxaasi waa xoogaa waay waa luqad aan macaan badan aan agtayda ka lahayn dhadhankeeda ila liita sababtoo ah waxa kuwa dadka sheegaya laftigooda inay xishoodaan soomaa dadka sheegaya war meeshaas wiilala isku dilay hala kala celiyo inay yiraahdaan aan la qaatay ma waxay ahayd in la yiraahdo reer reebal iyo reer reebal isdilay taasu waa arrin laga fiican yaan isleeyahay marka taasna waxaan leeyahay dagaalka naga daaya oo dagaalka soomaaliya oo dhan haddayso dagaal mid aydalatiyadeeda nagu socda oo ah niman diintana fasaqaya dadkana aan waxba ka reebayn fasaqaad diineed niman nagu haya oo qof walba oo iyaga raaligooda kasoo jeeda hortoo horjeeda u gaalaya raaligooda qofka kay hor yimaada diinba islaamba ma hayso taasoo macnaheedii noqonaysa dee dad iyagaa diinta islaamka markaa wey macnaheed diinta islaamka shabaab waaye markaas ay noqoneen waana xadgudub oo diineed wey oo aada u adeeg badan marka nimankaasaan aan islahaa wada jira wax looga qabanaya haddii dee laleeyahay saruur iyo meel hablay isku dilay iyo hablaayi hablaaya meel isku dilay se waa iyagu waxayba ku koraan meelaha oo dee waa jermis waxayna ku koraan meeshii dhaawaca dhaawacay ku koraan meeshaasay ku barbaaraan oo ay ku gaaraan ay ku koraan bakteriyadooda halkaasay ku kortaa meeshii reer hebel iyo reer hebel isku maaqan yihiin oo meelaha xoogaa dad wax tabanaya ay ka jiraan ay ku jiraan waa sababta ay koonfurta soomaaliya u degan yihiin waxaa weeye beelo badan oo la dulmiyo dad aan ka awood badani kor degan yihiin aa ku badan sidaa awadeed dad badan oo ciil qabay arkayaan waa ka faa'iidaystaa waa ka faa'iidaystaa laakiin iyagu kuwa ciilka qaba iyo kuwa loo ciilka qaba labadaba cadowey u yihiin labadaba cadowey u yihiin waxaanad ka garanaysaa dhaqankeenna iyo diinteenna midnama ogola qof in xabad laga dhigto xabad isaga wax lagu dilo in qof laga dhigo maahan wax oo waa arkaysaan marka inaysan ahayn wax nimanka xoogaa simbatiyada u muujinaya waxaan leeyahay wiilashiino xabadaa in dad lagu laayaaho ma garanayo waxa iimaanka idinka qaaday markaas waxa iimaanka idinka qaaday ma garanayo waa dhibaato marka waxaan idin leeyahay marka war naga daaya war naga daaya nimankaas soomaalida oo dhame ha kasoo wada horjeesato meelaha ay joogaana dadka jooga ha loo cadaalad sameeyo iyagu yaysan u noqonin wax difaacaya iyaga wax iyaga difaacaya yay iyaga u arki marka waa mahadsantihiin maantana intaasaan ku daynayaa waa idin salaamayaa in badan.